هوية وناكسن ودمدا سيادة قالدا ilmaha hada marka waxa ku tarbiyeysay taariikhdan saxaabada iyo waxa uga sheekaysa wiil yar ee dhashay iskuul u dhigta wiilki wuxuu iska jeclaaday inuu saxaabi noqdo ya inuu saxaabi noqdo jeclaaday iskuulka u dhigtana waa iskuul gaala leedahay oo gaala maamusho maalin dambe maamulihii gabadhii islaan maamulo ka ah oo gaala u timid waxay ku tiri arday walba waxaan rabaa inuu halkan soo istaago inuu sheego wuxuu rabaa markuu weynaado mustaqbalka inuu noqdo mid soo istaag wuxuu yiri dhaqtar aan rabaa mid kale wuxuu istaag wuxuu yiri injineer aan rabaa mid kale wuxuu yiri madaxweyne inaan noqdaan rabaa mid waxba sheegtay wiilkii la gaaray waqtigiisa wiilkaas soo istaagay maxaa rabtaa inaan noqoto wuxuu yiri waxaan rabaa inaan noqdo markaan weynaado saxaabi inaan noqdo saxaabi ma taqaan naagtan gaasha ah ayadu saxaabi maxaa la yiraahay tiri asagoo de cilmigiisu inuu tacriifiyo saxaabi weli ma gaarin waan weli aad u yar kabacdi ereygii meel ku qoratay wuxuu yiri isagu marka wiil aad iyo aad fariid u ahaa haddii aad rabto inaad ogaato waxa saxaabi la yiraahdo hooyada u imaa hooyada ku sheegaysa gabadhii waa soo baxday hooyaday u timid waxay tiri waxaan rabaa eragan saxaabi inaad ii sheegto macnihiisa waxay tiri haddaad saas u baahan tahay waqti dheer aan u baahanahay maalin qabso aan kaaga sheekeeyo maalin ay fasax leedahay fasax soo qaadatay waa u timid iyo sharcay tiri saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo taariikhda wixii uga sheekaysatay islaantii gaasha iyaduna waxay jeclaatay inay saxaabi noqoto ya inay saxaabi noqotay jeclaatay diintii ay sii raadisay oo sii baratay kabacdina way islaantay islaamay noqoto yaa sabab u ah marka islaantaas inay islaanto ya wiilka yarkaan ayaa soo tarbiyeeyey hooyo wanaagsan laakiin hooyada aan wanaagsanayn ee aan diinta baran ee aan diinta ku dhaqmin wiilkeedu dhafarada u xirtaa gaalada maaragtay oo banooniyaasha dheela oo dhafarada xiiran kuwaasoo jeclaada asagu ya waxaa laga yaabaa in la weydiiyo in la yiraahdo kubadda cagta kuwa cayaara ma taqaanaa inuu magacooda iyo taariikhdooda iyo inta sane ay jiraan iyo intay lacag haystaan iyo inta guryahay ku nool yihiin iyo wadamo wax dhan uu kuu sheega laga yaabaa haddaad tiraane hal saxaabin magaciisa ii sheegna maxuu ku leeyahay maba yaqaanba midaa la weydiiyey hadda ka hor oo iskuul inta la keenay waxaa la yihi fircoon muxuu baalkii la yidhahdo saxaabada nabiga wax ka sheegaa la dhaha saxaabada nabiga wax ka sheegaa la dhaha saxaabada nabiga fircoona ka mid ahay yiri ee saxaabada nabiga fircoona ka mid ahay fircoona saxaabi ahay ee maba soo gaarin may fircoon iyo nabi maxamed isma soo gaarin calayhi salaatu wasalaam.